soo dhawaada warka maqribnimo calan sida media. Fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe saar gambeel ku furu daawo wararkii ugu dambeeyay. Warbixin xasaasi oo laga soo saaray dowladnimada cabsi weyn oo laga qabay in dowladnimada Soomaaliya ay gasho maalmo madow isla markaasna siyaasi caan ah oo ka tirsan xisbiga himilo qaran lagu magacaabo Cabdinaasir Shubka ayaa dhowr qodob ka soo saaray. Haddii qodobadani la sameynin dowladda ay burbureysa, haddii qodobadan la sameyna dowladda ay si weyn u taabaqaadeyso oo Soomaaliya idil ay ka wada dhexayso. Sida aan wada ognahay, waxaa sii dhammaanaya muddo xileedkii dowladda hadda jirta. Marka aad isku barbar dhigto waqtigii harsan iyo shaqooyinka la rabo in dowladda horey u qabato, waa kala badan yihiin, waa kaaf iyo kala dheeri. Haddaba maaraynta waqtiga kala guurka ahi ee soo socda wuxuu u baahan yahay tanaasul iyo dulqaad laga rabo dowladda hadda jirta oo hogaamiya madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, iyo aragti qaran oo laga rabo saamilayda siyaasadeed ee dalka ka wada dhexeeya, isla markaasina ay miiska soo wada fadhiistaan. Maxaa keeni kara in cagta la saaro waddadii burburka? Dhowr qodob ayuu u kala socday siyaasigaani caanka ah. Lambar kow waxa uu yidhi in dowladda muddo kordhin samaysato toos ah intaan la gaarin dhammaadka muddo xileedkeedii, in dowladda waqtiga jiido oo ay iska aamusto ilaa laga gaaro dhammaadka muddo xileedkeedii, isla markaasna lagu baraarugo xilligii oo aada u soo dhawaaday, in dowladdu maarayn weyso marxaladda kala guurka ahi kadib uu dhaco jahwareer siyaasadeed oo ku dhammaado burbur siyaasadeed, in dowladda qaata tallaabooyin adag oo dhanka amniga ahi ku wajahaya siyaasiyiinta ka aragtida duwan, isla markaasna dhammaan ay soo xirxirto, in dowladda dhexdeeda ay bilowdo kala aragti duwanaasho ku aadan hanaanka loo maaraynayo marxaladda kala guurka ahi oo qolo kasta difaacato wixii dan u ahi, in dowladda ilaalin weyso sarreynta sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla oo aada u xakameyn weyso. Maxaa keeni kara in cagta la saaro waddadii dowlad dhiska, isla markaasina baraare iyo barwaaqo ee saamilayda siyaasadeed isgarabsadaan dhammaantoodba ay dowladda u midoobaan? Lambar kow, in dowladda doorasho ku qabato waqtiga dastuurka dalka ku xusan si hufan loo qabto, in dowladdu is-afgarad kala yeelato saamilayda siyaasadeed ee dalka nooca doorashada, in dowladda aragti fog ee ku dhisan danaha dalka iyo dowladnimada ay ku maarayso marxaladda kala guurka ahi, in saamilayda siyaasadeed dalka ay la yimaadaan aragti qaran oo ku aadan maaraynta waqtiga kala guurka ahi, in labeynta bulshada ay qaataan kaalin mug leh oo ku aadan maaraynta waqtiga kala guurka ahi, in beesha caalamka ay qabato kaalin dhexdhexaada oo ay dalka dadka iyo danka Soomaaliyeed u siman tahay, isla markaasina kaalinta beesha caalamka ay noqoto mid dhexdhexaada, isla markaasina danaha dalka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay aada u midaysan yihiin, isla markaasina meel dhexdhexaada ay ka qaadato, ayuu warbixinta ku yiri. Warbixintani waxaa qoray Cabdinaasir Maxamed Sheikh Nuur. Cabdinaasir Shubka waa xoghayaha maaliyadda xisbiga himilo qaran oo hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed, isla markaasina aragtidaani fog ka yeeshay dowladda federaalka Soomaaliya. Kale madaxweyne farmaajo oo baaq degdeg ah kasoo saaray fatahaadda qarno, isla markaasina masiibo xoogan halkaasi ka dhacday. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka tacsiyey masiibadii nafeed ee maalinlaha ahayd ka dhalatay daadadkii ku fatahay magaalada Qardho ayaa ku baaqay in wadajir loogu istaago shacabka iyo dowladda u gurmato dadkeena ay soo gaartay dhibaatada xooggan, ayuu yiri. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee hoygoodii iyo hantidoodii ku waayeen dad daadkaasi ku soo ragmaday magaalada, iyadoo dalkeena ay ka jirto halis caafimaad oo la tacaalada aynu isugu geynay maan iyo muruq. Waxaa idinla qaybsanayaa murugada iyo dhibka annaga oo xoogga saarayna sidii aan uga qayb qaadan lahaynay samata bixinta qoysaskii u nugul ee maanta ay soo food saartay dhibaatadaasi dhammaan dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan reer guuraaga. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka taxadaraan daadadkaasi iyo fatahaadaha maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa bogaadiyey isu gurmashada iyo isgarab istaagga ay isu muujinayaan dadka deegaanka, gaar ahaan dhalinyaradii xalay oo idil taagnaa samata bixinta qoysaska, iyo dadkii u nugul. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in ay guddi gurmad ahi ee qaran ee u saarta musiibada daadkaasi ku soo rogmaday magaalada Qardho. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa alla naxariistii janno u weydiiyey dhammaan muwaadiniintii ku shahiiday daadadkaasi caafimaad degdeg ahna waxa uu rajaynayaa intii ku waxyeelooday dhammaan intii ku dhaawacmatay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Dani ee Puntland ayaa halkaasi si degdeg u gaaray saakay. Dhinaca kale, dad badan oo ku dhintay roobab xoog leh oo xalay ka daayay magaalada Qardho, sida warbixintii hadda aan ku sheegnay, waxaa isa soo taraya warbixinadii ugu dambeysay. Waxaa xalay roob xooggan oo ka daayay magaalada Qardho iyo duleedka sababeen khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid maaliyadeed oo soo gaaray dhammaan
dadkaasi magaaladii ku noolaa qarba inta badan la arkay xalay daadad aad u xoogan oo magaalada ku soo rogmaday. Roob saacado badan ka da'ay magaalada qarba iyo duleedkeeda ayaa sababay in biyo badan ku soo rogmadaan magaalada, waxaana daadkaasi roobka ka dhashay ay qaadeen guryo, goobo ganacsi iyo gaadiid kala duwan. Intaba waxaa la xaqiijiyey ilaa hadda dad gaaraya ilaa 6 qof ay ku badan yihiin caruur iyo haween ay ku geeriyoodeen dadkaasi magaalada kusoo fatahmay. Daadka magaalada kusoo fatahmay waxaa sidoo kale baadi goob xoogan loogu jiraa dad iyana nool iyo geeri aan weli lahaynin sida warbixinta lagu sheegay. Biyaha roobka ayaa sidoo kale saameyn badan ku yeeshay suuqyada waaweyn ee magaalada qardho, waxaana saakay ceertoobay ganacsato badan kadib markii biyo badan galeen goobaha ganacsi ayna ka soo gaartay khasaaro aad u fara badan. Maamulka magaalada qardho iyo ciidamada ayaa wada gurmad loo sameynayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay daadka magaalada kusoo rogmaday, waxaana saakay magaalada qardho ka jira xaalad adag, islamarkaasina alla ugu baryayna inuu shacabkaasi Soomaaliyeed u fududeeyo dhibaatada xooggan ay soo gaartay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee galmudug Guuleed oo war ka soo saaray xiisadda Hirshabeelle ee maalmaha bakacsaneed, madaxweynihii hore ee maamulka galmudug Cabdigeliin Xuseen Guuleed oo qoraal kooban soo saaray ayaa waxa uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle. Cabdigeliin Xuseen Guuleed ayaa ugu baaqay labada dhinac ee ishaya inay wax waliba ku dhameeyaan is-afgarad iyo wada hadalla si loo samata bixiyo khilaafkaasi iyo maamulka Hirshabeelle, ayuu yidhi. Waxaa muuqda maalmaha muushin iska soo horjeeda iyo khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ku baaqayaa xaaladda in la dejiyo, wixii khilaaf iyo is-afgarasho waa ah ee jirana lagu xalliyo isfahan iyo wada hadal, ayuu qoraal kusoo yiri madaxweynihii hore ee galmudug Cabdigeliin Xuseen Guuleed. Madaxweynihii hore ee galmudug ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in xilligani lagu jiro xaalad adag aysan Hirshabeelle u baahnayn khilaaf ee looga fadhiyo madaxda maamulkaasi inay u adeegaan shacabka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayuu warbixinta ku yiri. Sidoo kale Master Guuleed ayaa hoosta ka xariiqay in khilaafkani haddii uu sii socdo uu horseedo burbur ku yimaada jiritaanka maamulka Hirshabeelle oo in muddaaba soo jiray. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan muushin iyo iska soo horjeedo laga kala gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed iyo madaxweyne Waare oo ay ka socdaan gudaha magaalada Jowhar, isla markaasina labada dhinac iska soo horjeedaan. Si kastaba ha ahaatee, maalin dhaweyd ayaa la sheegay in halkaasi lacag loogu deeqay, lacagtaas oo caabuqa 19 loogu talagalay ayaa durbadiiba maalin kadib ama saacado kadib waxaa halkaasi ka dhashay mooshin aad u xoogan, maadaama laga cabsaday in lacagtaasi musuqmaasuq la sheego. Sida gudoomiyaha hadalkiisa ku sheega, waxa uu lacagtii lasoo dhiibay ama lacagihi qaarkood waa la musuqmaasuqay, sidaasina mooshina iska soo horjeeda ayaa islamarkiiba imaaday. Madaxweyne Waara iyo ku-xigeenkiisa ayaa garab ahay mooshin culus ayay xildhibaanada saaxiibada la'ah ka keenay gudoomiyaha, halka gudoomiyaha oo asigana uu sheegay in xildhibaane u yimaadeen ayna mooshin ka keeneen madaxda sare ee madaxweynaha, sidaasina oo mooshin ku aqbalay in xilka laga qaado. Si kastaba ha ahaatee, lama xaqiijin karo labada dhinac mooshinka saxda ah, maadaama labadooda ay soo wada hadleen ilaa iminkana kulan xasaasi ah uusan dhicin, maadaama caabuqa 19 uu jiro uusan kulan dhici karin. Kulan walba oo dhacana laga yaabo ciidamada gaar loo leeyahay in halkaasi ay kala eriyaan. Dhinaca kale, wasiir Cali Geelle Abuukar oo u geeriyooday cudurka caabuqa 19 iyo naxdin xooggan oo ka dhalatay wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya wasiirka madaxtooyada iyo maalgashiga dalkaasi Cali Geelle Abuukar u geeriyooday cudurka caabuqa 19 oo la xanuunsana maalmihii lasoo dhaafay. Waa mas-uulkii ugu weynaay abid oo cudurka caabuqa u dhinto si degdeg ah, isla markaasina dalkaasi Jabuuti. Wasiirka ayaa la sheegayaa inuu ku dhacay cudurka safmareenka ee caabuqa 19, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dhakhaatiir caafimaad ku dadaalaysay sidii wasiirka loo badbaadin lahaa sidoo u bogsado cudurka caabuqa 19 oo shalay ugu dambeyntii u geeriyooday maadaama si weyn loola tacaalay. Si kastaba ha ahaatee, TC ayaa dhammaatay isla markaasina halkaas ku geeriyooday. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aad isugu dhawaayeen wasiirka ayaa tacsi u diray shacabka Jabuuti iyo qoyskii uu ka baxay wasiirka, waxa uuna wasiirka ku sifeeyey nin wanaagsan oo wax badan u soo galay Jamhuuriyadda Jabuuti, isla markaasina geeridiisa ee dad badan aad ugu naxeen. Mas-uulkan inuu xanuuno kala qabo lama sheegin, laakiin geeridiisa ayaa reer Jabuuti aad ugu naxeen iyo ummadda Soomaaliyeed. Dalka Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada Bariga Afrika ku yaala ee ku faafaya cudurka caabuqa 19, waxaana wasiir Cali Geelle mas-uulkii ugu sarreeyey ee gudaha Jabuuti ugu dhintay cudurka caabuqa 19 uu noqday. Sidoo kale, dad caadi ah oo shacab ah ayaa inta badan dhimanayay, waana Jabuuti
aad ugu sii faafaya cudurka safmareenka ee dilaaga ee adduunka halkeeyey. Sidoo kale Soomaaliya ayaa noqonaysa ayadana dhimashadii ugu badneyd abid oo shalay ee ka dhacday 9 qofood isla markaasina aad ugu soo badanaya. Si kastaba ahaatee, bariga Afrika ayaa waxaa ugu daran ayaa la yidhi Soomaaliya iyo Jabuuti ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah waxaan leenahay Allaha ka haayo cudurkani caabuqa 19. Shalay waxaa la sheegay wararka qaar in meelaha lagu duugo dadka ee qabuuraha barakaad dad aad u fara badan maalin kasta 30 qofood la duugo aanan la ogeyn sababta ay u dhinteen. Idaacadaha ayaa shalay ilaa xalay ilaa maanta tabinayay in qabuuraha ay buux dhaafeen, taasina aanan la ogeyn cudurka caabuqa 19 yahay. Dadka reer Muqdisho ayaa si weyn loogu baaqayaa inay is ilaaliyaan maadaama cudurkani inta badan uu hayo dadka guryahooda jooga islamarkaasina ay u qaataan inuu hayo hirgab. Si kastaba ha ahaatee, reer Muqdisho fadlan gurigiina jooga oo is ilaaliya maadaama cudurkani si weyn u faafay oo hoose oo aan dowladda aysan soo shaacinin.